dadka halka jooga saxaafadda inta kala socota iyo bahda saxaafaddaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib saaka halkan waxaan u imiyey inaan shaaciyo oo ku dhawaaqo inaan ahay musharax guddoomiyaha xisbiga wadani ee shirka fooda inagu soo haya 15 iyo 16 waan u taaganahay hadday ii gartaan xisbigu inaan hogaamiyo oo noqdo guddoomiyaha xisbiga ayaan saaka u taaganahay. Taa shaacinteeda waxay igu kalifay runtii inaan isleeyahay waa waqtigii loo baahnaa inaad timaado. Aqoonteedii waad leedahay, khibradeedii waad leedahay, ma ihi qofka aan leeyahay uu ugu mudan yahay, laakiinse waxaan isleeyahay waad ugu haboon tahay waqtigan oo aad ka saari karto kaalintuu ku jiro, aad gaarsiin karto xisbiga kaalin sare gaarsiin karto. Waxaanay tahay sababta aan u doonayay aan u weydiisanayo waxa weeye xisbiga wadani bahweynta wadani inay ii doortaan. Sababtii ujeedadu waxay tahay inaan haddii allaha wadan ogolaado xisbiga guul gaadhsiiyo oo uu ku guulaysto insha allahu tacaala doorashada uu ku guulaysto dowladnimada ayaan insha allahu tacaala doonayaa. Marka labaad waxaan ku talagalsanahay inaan xisbiga horumariyo, halkuu joogo hore uga qaado, dhismihiisa iyo horumarkiisa ka qayb qaato, gaadhsiiyo isagana insha allahu tacaala hay-ad ama hay-ad dowladeed oo ka mid a qaranka inaan dhismihiisa iyo horumarintiisa isagana ka qayb qaato. Oo aan isleeyahay waxbaad ku biirin kartaa halkii la keenay ee muddada la soo waday waad ka sii qaadi kartaa. Marka saddexaad waxaan isu diyaarinayaa insha allahu tacaala, aan isleeyahay waxaad buuxin kartaa kaalinta shaqsi ahaan iyo xisbi ahaanba qaranka uga bannaan ama looga baahan yahay inaad buuxiso, kaalintaasoo ah wixii qaran ahaan looga baahan yahay xisbiga wadani inaan kaalinteeda buuxin karo, waajibkeedana gudan karo. Saddexdaas sababood kadib haddii aan dib u raaco maalintaan xisbiga ku soo biiray ee aan la wadaagnay inaannu tala wadaagno oo aan aniga iyo rag kaloo saaxiibaanno ahayn iyo gabdhaba ahayn, waxaanu heshiis xilligaa ku qaadanay 14 qodob oo ahaa inaannu xisbiga yacni soo gallo asbaabihii aan u cuskanaynay oo ahaa doonitaankii iyo rabitaankii annaga iyo bulshada reer Soomaaliland ba wixii aanu markaa matalaynay aanu u fahannay in loo baahan yahay. Qodobadaasu ma ahayn qodobo hunguriya xil oo ma ahayn maanta inaan xil soo doonto oo aan xil ku doonay qodobada ama aanu ku doonanay tiim ahaan, laakiinse waxaan qodobo qaran oo xisbiga iyo horumarkiisa iyo qaranka iyo horumarkiisa iyo isku duubnida reer Soomaaliland iyo gaadhista himilada reer Soomaaliland koobsanaya bay ahaayeen. Kuwa noocaasa waxaan isleeyahay wax ka midana waan xaqiijinay, wax ka midana insha allahu tacaala waan xaqiijin doonaa. Qodobadii nooca ahaa anigoo ka duulaya ayaan leeyahay maantana qodobada uu qaranku nooga baahan yahay baan insha allahu tacaala kaalinteeda inaan isu taagi doonaa. Waxaananu insha allahu tacaala ku dadaali doonaa xisbi ahaan, waxaanu ku dadaali doonaa inaanu kanano talada dalka halkay maanta joogtana meel ka fiican gaadhsiino biidnillaahi tacaala. Waxaan u wadnaayo musharax, waa labada musharax ee horeba loogu dhawaaqay, kuwaasaan dhisaya, kuwaasaan garab taaganahay, kuwaasaan gaadhsiinaya haddii ilaahay nafta ii daayo guusha, haddii ilaahay subxaana wa tacaala u qoray. Waxaan leeyahay marka dhammaantiin taan maanta shaacinayo ee aan halka wimi waa taa, taasaan isu soo taagay. Aad baan ad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.